magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa weli ka socda xasuuq ah ay geysanayaan ciidamada maamulka somalilan iyadooo guryaha ay ugu geliyaan dadka shacabka ah ee ka gabanayae rasaasta ay ridayaan arxalaawayaasha ciidamada muuse biixi iyagooo maalintii toddobaad xasuuq ka wada magaalada laascaanood muuqaalka hore aad kusoo daawateen wuxuu muujinaya ama ka turjumayaa xaalada dhabtaa ee ka jirta magaalada ee laascaanood waxaana ay kutusaysaa askartii ee markaasi ku sugnayd magaalada lascanood ee maamulka somaalilan oo guryaha ugu gelaya dadka shacabka islamarkaana ku garaacaya kuna amraya inay albaabada ay furaan hay-adaa xuquuqlinsaankaah ayaa iyaguna ka digaya ha in halkaasi ay ka dhalato musiibo biniaadamnimo maadaama magaalada laascanood ay xidhantahay ilaayo inka badan todoboberi halkaasina ay dhibaato ay markaasi soo wajihi karta dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan waxay dhanka kale hay-ada xuqnisaanka ugadigeen ciidamada maamulka musabixi inay gebiyahaanba iskaga baxaan magaalada lascanood sifa ay dadkaasi ay u badbaadiyaan noloshooda markaasi ku jirta xaalada aadka adag dhanka kaleeto dagaal xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada iyada oo ciidamada beesha dhulmahante aee ka yimid magaalada garawe weli aysan soo gaarin magaalada haatana waxaa ka jira cabsi xoogan oor si laga cabsi qabo inay gebi ahaanba khasaaraha uu sii korno iyadoo weliba dagaalku uu marbamarka ka dambayso ay khalis u tahay halkaasi in dagaalo xoogan ay ka qarxaan waxaa dagaaladii xalayto halkaasi ee ka dhacay magaalada laascaanood isku dagaalamayey ciidamo ka imaada dhanka degmada puhoodle iyo weliba sidoo kaleto ciidamada maamulka muuse biixi ee markaasi ku sugan magaalada laascanood dhinaca kaleto ciidamada somalilan ayaa saaka jaray khadka isgaarsiinta shirkada telsom iyago oo xabsiga u taxaabay howl wadanadii shirkada waxaana weli socda tacdiyada iyo weliba dhibaatada ay markaasi ciidamadu ka wadaan magaaladaah ee laascanood dhinaca kaleto tan iyo inta u socday ee rabshadahan iyo weliba xasuuqa laascanood ciidamada maamulka somalilan ayaa magaalada ka geystay kufsi iyo weliba boob hantyeed dowladda puntland ayaa gebi ahaanba ku kala jabtay een tallaabada rasmiga ah ee markaasi ay ka qaadayso ama ay markaasi gacanta ay ka geysanayso xaaladda adag ee markaasi ka taagan magaalada laascanood madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland n axmed karash ayaa isagu la sheegay ciidamo uu hogaaminayo inay ku sugan yihiin duleedka magaalada garowe kuwaasi oo diyaarinaya inay gebi ahaanba qabtaan gobollada uu u dhasha ee markaasi dhibaatadu ay ka jirto dhinaca kaleeto dowladda federaalk soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay in ay tallaabo militari oga qurshaysan tahay xaaladda caakiran ee markaasi maamulka somalilan ay ka wadaan gobollada ac c dhinaca kaleto jabhadda a c c ayaa iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan guud ahaanba saddexda gobol ee markaasi ay u dagaalamaan xornimadooda dhinaca kaleto maamulka jubbaland ayaa iyaguna war lama filaana kasoo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada laascaanood iyagoo guud ahaanba baaq u diray dhammaanba beelaha daarood in ay arintani tallaabo sharciga ka qaadaan xasuuqa ay ciidamada maamulka somalilan ay ka wadaan guud ahaan gobolada sool sanaag iyo cayn dhinaca kale ton dowlada degaanka soomaalida ayaa iyaguna sheegay in ay talaabo uga qorshaysantahay wixii ay ka yeeli lahan gebi ahaanba xasuuqa kasocda degmadalcaanoodqwliaagree bartadsoo bota janakrabrgaasiaaabtd kale oreednola joogtay aaddu biloa magaaladalascaanood waxaa weli kasocda xasuuqa ay geysanayaan ciidamada maamulka somaalilan iyagoowliba guryaha ugu geliyaadaacab إلا إيو إلا إيو تو سي كجرى حالد عكران أو مركاسي عيدا أي مركاسي أمر أو غا هستان إنه قريه أو كران dadka abaabulaya ama markaasi horkacaya kacdoonka markaasi ka dhashay magaalada lascanood inta la xaqiijiyey dad aad u tiro badan oo gaadrhaya ilaaiyo lix qof ayaa lagu toogtay iyagoo ku sugan guryahooda muuqaalo si hordhaca looga soo duubay ee markaasi ciidamada oo gelaya guryaha islamarkaana ku qhasbaya dadka deegaanka in ay gebi ahaanba ay furaan islamarkaana ciidamadu ay halkaasi ku toogtaan ayaana si hordhaca

أيضا ولبع إذا مضو أي قريها أو قليان تذكى شعبك إلا أنت الحقي جاي شن كم بذا أضيع الرقمات كمركزي إن بقلا لاس عنود أيانا قريه هذا الوتوك تي أيوة قبيه هم بوحب قلبسن مقال كعذ غريك صداوتين وحوم موجنا يا حال ضد مركزي كجرت بقلا لاس عنود أيوة قبيه هم إذا مضو هذا أركي سو أيوة كجرع أي قرية إسلام كان كتوجني حافظ هذا هوانك يولبع عروته. دادا دو تربدن

haldoorka deegaanka iyo weliba sidoo kaleto haweenku waxay wadaan baaqyada ay u dirayaan beesha caalamka iyo guud ahaanba dwlada fedrasomaliin aitntaa ku muujin dibadbayadii ay lkaas ka wadeen maalmii ugudambsaiyada oo cidamadu aysi xooga arabaan ingebiaaba ku joojiyaan aylxiig aan istaagiawibdhimaaiyo dh eagaa xogan ayaa xalay ka dhacay magaalada

ديريان وحاي جرتو ايان باغلي عالمية او مركاسي اي ديريان ماذا يولي باسي دو كرتو دادكا اي واح غراتكا اي مركاسي او داشي باشن كواسي او مع ما ملكو سومالي لان اي عيدا مدو دقبيهان بكرة غوبرلادا قبل هذا زي si kastaba baaqyadan maamulka somaalilan dheg jalo qooma siin iyadoo waliba ay jiraan baaqyo kaleeto markaasi xubnaha mucaaradka ee somalilan laftirkoodu ay wadaan taasi oo dawladda ay cadaadis ku saarayaan inay ciidamada kala soo baxda magaalada laascanood walow in ay jiraan warar hor dhaca oo laga helayo magaalada laascanood kuwaase muujinaya in ciidamada maamulka somalilan ay haatan dib ugu soo laabteen qaybo ka mid a een fariisimihii ama xeryihii ay kula hayeen duleedka magaalada lascanod laakiin arintani kama dhigna in ciidamadii gebi ahaanba ay iskaga baxeen goboladaacc walow ay jiraan dadaalo ay wadaan qaar ka mida xubnaha mucaaradka e maamulka somalila yqaar ka mid a wasiirada markaasi n ku matala goboladan maamulka somaalilan oo iyaguna cadaadis ku saaraya dowlada inay gebi ahaanba ciidamadooda iskaga baxaan deeganada iyo weliba sidoo kalet goobaha haatandibadbaxyadawaawen a guudahaan gobolada s s c iyagoo la arkayay dad aad u tira badan <imitation> oo markaasi iskugu soo baxay magaalooyin waaweyn oo markaasi aysan ka jirinba dhibaatada iyo waliba tacadiyada sida gaarka loogu hayay magaalada laascanood danqashada iyo weliba sidoo kaleeto dadka markaasi arintan ka dhiidhiyaya ayaa iyaguna u muuqda kuwo gebi ahaanba garwaaqsaday in xaaladan ka taagan magaalada laascanood ay iyaguna ku imaan <imitation> karto maalin <imitation> maalmaha ka mida waxayna bilaabeen go'aanka ah inay gebi ahaanba iska dulqaadaan cadowga dhibaatada iyo weliba sidoo kale dhigyacabka ku noqday shacabka beesha dhulbahante dhinaca kale ee tan iyo inta u socday ee rabshadaha iyo weliba xasuuqa laascanood ciidamada maamulka somalilan ayaa ku eedaysan kufsi iyo weliba boob hanteed waxaa la arkayay dukaamo iyo baqhaare waaweyn oo ku yaalla magaalada laascanood oo ciidamadu si badrheera ay u jabsanayaan islamarkaana ayla baxayaan khasnadihii lacagta ee ugu jirtay shacabka reer laascanood dhinaca kaleeto inta la diwaangeliyey waxaa gebi ahaanba la kufsaday een hablo gaadhaya ilaa iyo toban hablood oo markaasi ku sugnaa magaalada laascanood dadka deegaanka ayaana gebiahaanba dhacdadaasi ee si weyn uga dhidhiyey iyagoo gebi ahaanba sheegay ilaa iyo inta uu socdo tacdiyada ciidamadu ay wadaan inaysan joojinaynin dibadbaxyada iyo weliba dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka somalilan edabdeel dhinaca kaleeto dadaalo ay wadeen maamulka puntland madaxda ugu sarrayso oo uu horkaciyey axmed karash ooasagu ah shaqsiyaadka markaasi sida tooska ay u khuseyso arinta ka taagan magaalada laascanood ayaa gebi ahaanba bilaabay in uu hubkii iyo ciidamadii u ku lahaa maamulka puntland uu kala soo baxo sidoo kalea u tago duleedka magaalaa grwe arintaa waxaisu khilaafay siciid cabdlaahi deni iyo weliba sidoo kaleeto maamuaamedd iy sidoo alqaar kami waiirada iyo xukuumada iyo xildhibaanada markaasi kasoo jeeda gobolada ee dhanka maamulka si kastaba madaxdani waxay gebi ahaanba isku afgaran waayeen sida loo wajahayo xaaladan maxaalad puntland ahaan ba yaa loo wajahayaa mise xaalad markaasi qabiil oo markaasi beesha dhulmahate iyo warsangeli inay gebi ahaanba la dagaalamaan ee beesha isaaq

mwarar markaasi jawaab oo xaalada cakiran ee halkaasi ay ka wadaan ee dawadeen isgaarsiinta gebi ahaanba haatan wararnaga soo gaaray magalo laasaano waxay xaqiijinayaan in isgaarsiintii dhanka internetka gebi ahaanba la jaray iyadoo weliba ciidamoad u tira badan ay haatan ku sugan yihiin xarunta e, dheda ebi aanba la, e, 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 la, la jaray hadkii isgaarsiintadqybtaintrntk ebi aba lagula wadaaga muqaalada iyo wliba sid kalexogaa rami e, mraka jiraaod waayticm telefmdaifaebiaba maclumaadyada iyo sidoo kaletxaalada dhabta ee ka jirto magaelcanood ay e, ula wadaagaan ciidamada gurmadka

السيؤ امانال